xarunta degmada Garis Valley ee gobolka Banaadir waxaa xalay lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degmo u magacaabay Garis Valley. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, waxgarad siyaasiyiin, aqoonyahanno, dhalinyaro, haween maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay waxaa si weyn loo soo hadal qaaday ragii naftoodii u waayay halganka degmanimo ee Garis Valley. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Garis Valley ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, gudoomiyaasha degmooyinka, saaxiibaday, agaasimayaasha kala duwan ee gobolka Banaadir ee dowladda hoose, saraakiisha kala gedisan ee taliyaasha labada qayb, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, bahda saxaafadda, qaybaha kala gedisan ee bulshada gaar ahaan, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib caawa waxaan u joognaa munaasabadda qiimaha badan ee maamul iyo bulsho degmada Garis Valley aan caawa ugu mahadcelinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho ee u gartay Garis Valley inay degmo noqoto. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadalka qaatay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayuu degmooyinka saddexda ku dhawaaqay, ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan isaguna ugu mahadcelinaa gudoomiyaha gobolka oo nasiibkiisa naqatay isagoo kursiga ku fadha inuu brosesski dhammaaday. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Degmada Garis Valley wax badan ayaa laga soo maray, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, gudoomiyaal badanaa ku soo geeriyooday, kulal badanna waa soo qabteen oo rag badanaa iska bedelay. Mahaduba ka gaartaan la allahanu naxariisto kuwii dhintay, kuwa kale waajibaadkooda soo gutana. Aaday u mahadsan yihiin madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Amaalka uu dadkan gashaday magaaladan Muqdisho, amaalka uu geliyey ummadda Soomaaliyeed, amaalka uu geliyey qawaarijda dagaalka uu la galay, waxaad ogaanaysiin madaxweynaha lugaha lagu dhagan yahay inuu tallaabo inuu qaadaan la diidan yahay. Ummadda uu u hiiliyey ee Soomaaliyeed ee uu tuutaha u gashaday inuu qawaarijta ka dulqaado gobolka Banaadirna si qaas ah 20 degmo ayay joogtaa. Ilaahay nasiib uga dhigay arrintaa ka shaqeeyey. Waxaad ogaatiin maanta amaal uu gashaday gobolka Banaadir, laakiin hiil ayuu kaga rabaahe ogaada maanta madaxweynaha lugaha ayaa lagu dhagan yahay. Intaas kadib munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo qayb galay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa aan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku guuleystay kuna sharfay reer Garis Valley in loo magacaabo degmada Garis Valley degmo buuxda. waxaan u mahadcelinayaa runtii dadkii ka soo shaqeeyey heerkaasna soo gaadhsiiyey, u soo kifaaxay, dadaalka dheer u soo bixiyey, u soo sabray, dhabar adayga faraha badan leh runtii soo sameeyey, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo simay inay joogaan degmadoodii oo ah degmo dhammaystiran, insha allahu tacaala kuna dhaqaaqi doonta wax alla wixii degmo laga rabay. anigu marka haddaan naftirkayga is idhaahdo reer Garis Valley aan ahay, waxba maaragtay dadkii hore raacaya ee reer Garis Valley asalan ahay naftirkayga. marka intaas waxaan leenahay Garis Valley inay horumarto, dhisanto, siyaasiyiintu soo degaan, ganacsi badanaa ka hor jira, ka jira warshado badan ayaa ku yaalla, waan ognahay, waxaan rabnaa inay horumarto hadduu Ilaahay yidhaahdo. intaas wadanku waxa uu doonaa doorasho ka fiican ah. gudoomiyaha hadda idin magacaaban waa soo dooran doontaa laftirkiisa. waxaa laga bilaabi doonaa mar dhow kawnsalka degmooyinka ayaa laga bilaabi doonaa. waxaana rajaynayaa inaad gudoomiyaha iyo gudoomiyaasha imaan doonaan shaqadooda aad ku soo doorataan. intaas kadib saaxiibka xusul xildhibaanada deegaanka u ballanqaaday gobolka
يعني أفقوا إيه ماشي حمرس قلان لقينينا قداء على سوق ليه هذا بيالا كراغانا دوميها قبل كبرادير أهنا دوقاه مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي أيا الشيقي إن دقمدا قرزبالي أي سيقارة أطابني سوما داما حدون تيسو أي كدوغان تهي دقمدا قرزبالي هنتي رق بغانا وسوال قمي دق بغانا عاو والا ودا شيكتي نكي قوف كشيكتي نكي قلو كشيكتي أنا لايكو عمو كدوغان أنت أصول حدون تيداكو آسان وماشان كل شيء وكو أحبرتي مركز ما سنتين أيام لنا هاي دقيقة دقمنا يعني وعند جينا يعني لا ترتد دقمنا ككلا إذا شعب كذا ما ملكوا إسكاشنا هاي عاونا وادي جد سلم اللي ينكوجه اللي بمشدي سو مالي دت كذا مقال كلا هاي هل كان عاون سوي مدي مركز وعلينا مركز تو وعلينا وما سنتين ما لا بدونه ما لم يشكر الناس لا يشكر الله وكما قال صلى الله عليه وسلم أنت أسكدب وحي أمح اللبان شيغي أما مارك تيتوبيا لغا شيغي أما مصر لغا شيغي أنت أوران لقبا هدي لا يرادو إلا كالوغادون با مهمة قفك كلمة دا مركي أفقاك بحيسو وحيات كوتين برويسا مركينا دا كوتين برويسا وحيابا عن دلكان يددكان لا يغوي غفل منه وكفر سدو أيهو لغا ربا برشدنا وامر خاطي مركي إن شاء الله وحان جيني ما ودن كان مراحل كل دولة وصوم مري ما أنت واهنا قاضي هي ذا أمن من السيد اللي يقول ما هذا علشان لقى وين أنا ما هذا علنا إنه ساعدنا كوحف لدينا هل كاني قرص بالي هذا فرصة عشان سواء من وين جونه هي ذا أمن يعيبنا ويكون مع سيد ذلك الجود والبعيان ذكري أحمد موسى تي في قشبة له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران إنترنت فايبر وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكند أين لا سعودان رسيف رأي كجيران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة